musharax cusub oo u taagan xilka madaxweynenimo ee soomaaliya kana soo jeeda deegaanada khatuma state ayaa lagu caleemasaaray magaalada muqdisho sida uu warkan ku eegaya wariyaheena cabdiqaadir cali xuseen musharaxani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashi oo ku soo biiray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka kana soo jeeda deegaanada maamulka khatuma ayaa waxa uu maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha aadan cabdi ee magaalada muqdisho waxaana gudaha garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jiray xildhibaano siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada soomaaliyeed doctor cabdiraxmaan oo ka mid noqday musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee soomaaliya oo hadal kooban saxaafadda ku siiyey gudaha garoonka ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshihiisa siyaasadeed iyo waxqabadka uu ku tallaabsan doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka isagoona ballan qaaday inuu xoogga saari doono la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidii talada dalka uu gacanta dib ugu soo celin lahaa shacabka soomaaliyeed ciibanta iyo qiimaha iyo qaagaha leedahay dalka soomaaliyeed sida caasimadii nabadeedii soo noqotay walaaladiina loo dhisay waxaan aada ugu faraxsanahay in aan si maalin dhowaan ah ku dhawaaqi doono inaan ahay musharax dowladda ummadda soomaaliyeed marka barnaamijka qorshaha ku saabsan oo waxaan qaban doona haddii dhahayn aan ku guulaysto inaan jagada madaxweynenimada waa ka hadli doonaa laakiin maanta waxaan u yimi inaan idiin sheego inaan soo gaaray caasimada soomaaliya oo aan ahay musharax soomaaliyeed insha allah waxa aan rajayn doonaa waddankeenu hadda wuxuu ku jiraa marxalad adag waxa aan rajaynayaa inaan dib u soo celino sharaftii iyo ciskii ummadda soomaaliyeed lahayd waxaan rajaynaynaa haddii lahaydno in soomaaliya aan dib ugu soo celino dowlad wanaag oo dowlad wanaagu aasaaskeedu yahay la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa nasiib darro ah waddankeenii in dunida looga yaqaano waddanka ugu musuqmaasuq badan waxaan ugu tartamayaa jeegada madaxweynenimada inaan dib u soo celiyo sidii dowlad wanaagsan loo sameyn lahaa waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegayaa in waddankoodii aayahood iyagu ka tali doonaa waxa soomaaliya dhibaatooyinka haysata waxa daweyn kara waa ummadda soomaaliyeed marka ummadda soomaaliyeed waxaan ugu boorinayaa in haddii lahaydno xukuumado wanaagsan oo sharaftay lahaayeen iyo ciskay lahaayeen dib ugu soo celin doono iyo karaamaday lahaayeen ummadda soomaaliyeed waxaa kaloon ugu boorinayaa in ay kalsooni ku yeeshaan in waddankooda ay ka talin karaan marka waa rajo weynahay in soomaaliya ay dhaqaalaheedu dib u dhismi doono waddankoodna dib u dhismi doono meeshii laga odhan jiray waa waddan saaqiday ama afka qaraad lagu yidhaha fail state soomaaliya dunida way yaabi doontaa waxa ka dhaca mujasada ka dhaca ama ha noqoto xaq dhaqaale ama ha noqoto xaq maamul muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn u soo ifbaxayay musharaxiin hor leh oo isu soo taagayay xilka madaxtinimada dalka oo la filayo inay dhacdo bisha agoosto ee sanadkan cabdulqaadir cali xuseen koronto somali channel